بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعند وضي الكسور دوادا وركا تلفشن كعالمي صومالي نيوز حروتي سامقالة مقديشو وركا وحايدين أخرين جانيقو أحصلة محمد صلاة صومالي قد بدا وركينا وقدور كرونا وحاقبكا darawallada gaadiidka BLK ayaa maalintii labaad dibad baxyo cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho diyaaradii ugu horeysay ee gargaar siday ayaa ka dagtay magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa eedeen kala duldhacay qaar ka mid ah sanatarada aan soo xaadirin kulanka maanta ee golaha aqalka sare golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ansixiyay xeerka holgabka iyo xaqsiinta ciidamada Soomaaliland hay'adda NRC ayaa dib u dhis ku sameeyneysa kawaanka xoolaha lagu qalay ee magaalada Lascaanood kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon markana u diyaar garoobay qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan